بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا توعنا وناسن داودي على ومرك على برنامج يعني معلك تي في جا تطبات كده داودي روح شالين أضوح بدن كده حل دون تان علون تكل دون لحد ردين عهرو مرتك وحن شالين كيف هيدي سن دون تان علون فر بدن برشة قريبة هذي كل دون وحن شالين شو قد بنها طبعا برنامج معلك تي في جا أيدا وشو ناسن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كوسو دوادا برنامج معلكه تي في قاود كدواتان تلفيشن قارك جمهوريه الصومالي لان وحنا كوسو غودي جنا 10 دي معلكه تي في قا 10 كيني ugu dambeeyay waxa waha 10 kii 13aad oo nu ka hadlinay nadaafada dalka iyo sida wax looga qaban karo dawada xalqada badan waxaan kaga soo hadalay mashaakil badan oo dalkeena haysta waxaan ka soo hadalay mushkilada qabyaalada iyo sida loo daweynayo waxaan ka soo hadalay مشكلة قاتك يسدي لو دوينايو وحن كسو هذا اللي مشكلة أبارها يبي الأنت يسدي لو دوينايو وحن كسو هذا اللي مشكلة تهريب يسدي لو دوينايو وحن كسو هذا اللي مشكلة نظافة الرضا يسدي لو دوينايو عشر كين ما أنتوا كي أفرق كونترات وحن كسو أبسين يهي مشكلة وح برشة دل كين كشرتة يسدي وح لوك خبرناي دو وح برشة وفرها هرو مركز دل كويان dalalku waxay ku kala horumaraan kulba aqoontoodii waxbarashada heerka ay taagan tahay wadannada caalamka ugu haysta haddeen qaar kamid soo qaadano warbixintii ugu dambeysay ee 2016-17 ay soo saartay World Economic Forum oo runtii ku qiimeysa wadannada caalamka 12 eeriyo ku qiimeeya warbixintaasi waxay tilmaamaysaa quality of primary education waxbarashada hoose marka laga hadlayo وضن كعالم ككواد وجوه يسوى فنلاند وضن كلبعنا وسويسرلاند وضن قصدحنا وبلجيم أفريقيا ده ما كلاجها هلا أفريقيا لاجها شيء كينايا واللي بجيس كهذا أسود هذا جو وضن هذا إنه سر دوم مكان أسود هذا جو إتوبيا وحاي كج شيء قيمة تاسي ولا قيمة يي بقول يصدن يسديد وضن بلا قيمة وحبرشدو برامير إدوكيشن كا وحاي كج شيء بقول يتضبي كجش halka Kenya ay ka gashay 76 laakiin soo waxa la yaab leh Rwanda oo runtii ah daruntii ka soo doogay dagaalo muddana runtii dagaalada ay ka socdeen ayaa waxa uu ka galay qiimeyntaasi runtii la soo saaray sanadkan 2020 arintaas waxa ay tilmaamaysaa heerka si taagnow dhibaato kasta oo ku haysato duruufo kasta soo mar wax way bedeli kartaa wadan kaaguna u gali kara wadanada caalamka ugu hab ugu fiican laakiin sadawada maanta dalkeena marka aanu ka sheekeynayno wax barashada dalka marka laga sheekeynayo su'aalo badan bay bulshadu isweydiinaysa waxa laga yaba guriga aad ka soo jeedo intaas oo qof inay runtii subax u kalahaan in iskuul iyo jaamacad ay tagaan waxa laga yaba miisaaniyada gurigaaga hadii la eego saddex meelood oo meel kamida in aad ku bixiso wax barasho laga yaba iyada sida ay tahay haddana waxa laga yaabaa outcome-kii la rabay wixii la rabay inay ka soo baxdo inaanad wali arag ba laga yaabaa waxa maanta aad u farabadan shaqo la'aanta 70% dhalinyarada reer Soomaaliland waa shaqo la'aan sida warbixinadu ay tilmaamayaan ardaydii jaamacadda ka qalin jabiyay in badan oo kamid suuqyada ay taagan yihiin dawada waxa intaa ku dheer dhalinyar badan ay ku jiraan kuwii jaamacadaha qalin jabiyay ayaa tahriibaya oo badaha ku dhimanaya intaas oo kale waxa ku dheer haddii ganacsatada dalkeena wareysato in badan oo kamid waxa ay ku sheegayaan inaanay haysan dadkii skillska lahaay u baahnaayeen xirfadaha u baahnaayeen aqoonta u baahnaayeen dadkii lahaa inaanay haysan bay ku sheegayaan bala waxaad arkaysaa ajaanib fara badan oo ka shaqeynaya dalkeena qaarkood ay haystaan positions aad u sarsareeya oo xataa managerial ah dawad intaas oo kale ma ahay waxa tilmaamaysa shaqooyin badan oo xirfadaha ku saabsani dalkeena inay ka banaayeen waxa inta ku dheer number aad u farabadan oo sanadka soo qalin jabinaya ayaa runtii aad arkaysa inta waxa ku dheer daawado qodob aad u muhiim ah akhlaaqda dhalinyarteena in badan oo kamid sidii la rabay ma aha iyagoo daraasadka islaamiga iskuulada lagu soo qaadanayo ilaa galaasoon ilaa ka u dambeeya iyagoo runtii wadaniyad wax badan ka soo qaadanaya iyadoo dhaqanka iyo akhlaaqda wax badan ay ka soo dhigteen haddana wax in badan oo kamid iska bedelay ma jiraan bal waxa in badan dhawaanaha dhacday kufsiyo wadareed ay dhalinyarta qaar ay ku kaceen arrimahaasna waxa ay tilmaamayaan
waxbarashadii isbeddelka la rabay inaanay taagnayn. Halkii la rabayna, quality la rabay iyo tayada la rabayna inaan la hanbay tilmaamaysaa. Taa macnaheedu waxaan u baahanahay in wax la badbaadiyeen u baahanahay. Waxay ahayd 1988-kii markii warbixinta aadka u macruufka ay ka soo baxday dalka Mareykanka. Warbixintaasoo la oran jiray Nation at Risk, dalka ama qarankii oo khatar ku jira. Warbixintaasi waxay toos u taabanaysaa waxbarashada. Waxay ka hadashay waxbixintaasi dalka Mareykanka ka soo baxday. Dalka Mareykanka gudihiisa markii la baaray baa waxa la ogaaday jeelkii soo baxay ee jaamacadkii iskuulada ka soo baxayay iyo jeelashii ka horeeyay ka waaweynaa inay jeelashii waqtigaas la filayay inay soo baxayaan inay ka hooseeyaan kuwii hore. Waxay soo saartay warbixintaasi waxa tii waa markii ugu horeysay dhacday in dhalinyartii waqtigaas soo baxaysay aqoontii iyo marka la eegay maskaxdoodii ay ka fiicnaayeen aabbayaashooda ay ka fiicnaayeen, iyadoo asalku ahaa markasta ninka dhalinyarta aabbihiinu ka fiican yahay oo ka maskax badan yahay oo ka aqoon fiican yahay. Markaasha warbixintaas waxay tilmaamtay khatar inuu Mareykan ku jiro haddii uu sidan ku sii socdo oo dhalinyartoodii iyo aabbayaashoodu marka la isu qiyaaso aabbayaashu ka sii fiicnaadeen. Markaasa waxaa la bilaabay runtii badbaadintii qaranka ee waqtiga ku saabsanaa dhowr iyo afartan isteedba waxay soo saareen sistamkii waxbarasho inay wax ka bedeleen. Dawadu waxaanu taaganahay maanta Nation at Risk baanu taaganahay. Waxbarashadeena khatar bay ku sugan tahay haddii aanan wax ka qaban. Intaasoo ardaymaka ay soo qalan jabiyaan, shaqadii rabeena ay waayaan, skillskii la rabeena aanay lahayn maxay manaya, suuqa aanay iskugu soo baxaan oo khatarkaas ay ka soo bixi karto. Su'aashu haddaba dawadu waxa ay tahay, sidee baan waxbarashada wax ku qaban karnaa? Qodobka koowaad aynu u baahanahay waxa weyn haddii aynu rabno waxbarashadeena inaan wax ka qabano, qodobka koowaad waxa weeyaan strategic plan, in la dejiyo qorshe dheer oo ugu yaraan 3 sano ah oo loogu talagalay waxbarashada qaranka wax lagaga qabto. Daawada markaynu ka hadlayno qorshaha dheer, laba dhinac baynu ka eegaynaa. Koob, dhinaca xukuumadda waynu ka eegaynaa. Waxaan kaloo ka eegaynaa dhinaca muxuu ahay iskuulada iyo jaamacaadka goobaha waxbarashana waynu ka eegaynaa. Waxaa ugu horeeya la rabaa qaranka guud waxbarashada marka laga hadlayo waa inay leedahay qorsho dheer oo qoto dheer oo loogu talagalay in sanadaha soo socda iyo mustaqbalka waxbarashada wax kaga bedelo. Sida oo kale, goob kasta oo waxbarasho waa inay leedahay strategy plan, waa inay leedahay qorsho dheer, waa inay leedahay oo iyadan wax kaga bedelayso, oo labada qorsho ay noqdaan laba qorsho isla socda. Dawadu waxa laga yaaba su'aal inuu isweydiisaa laga yaaba waxa la yana tiraahdo oo wasaaradaheena maanta jira dalkeenu waxbarashada haddaa doonta ka soo qaado, way leedahay qorsho dheer, way leedahay qorsho waxbarasho, way leedahay. Waa runtahay, runtii way leedahay wasaaradu, way leedahay iminkana wasiirka jooga qorsho aad u fiican oo runtii muxuu ahaayay waxbarasho waa wadaa. Laakiinse laba qodob baa meesha yaalla, laba qodob baa dhantaala qorshayaashiina qaranka. Qodobka koowaad waxa weeyaan qorshayaashiina qaranka marka aynu samaynayno, inta badan waxaa sameeya ajaanib ayaa sameeya. Ajaanibtaa samaynaya ma matelayaan aspirationskii ummaddan ay lahayd, ma matelayaan afkaardu ummaddan ay lahayd iyo qaabkay u fakiraysay iyo mustaqbalkeeda sida u arkaysa iyagoo uma arkayaan. Ajaanibta samaynaya qorshayaashiina qaranka iyo policiesku waxay runtii ku qotaminayaan ama hay eegayaan waddanada ka soo jeedeen iyo siday u arkayaan. Sidaa daraaddeed qorshuhu haddaanu ka matelayn, haddaanu qorshuhu matelayn xaqiiqada dhabta dalka ka jirta iyo waxa adigu aad filanayso iyo sida mustaqbalka u arkayso, haddaanu matelayn maxay imanaya qorshahaas inuu noqdo qorsho warqad ku qoran. Waana ta dhacda oo in badan qorshooyinka qorshayaashiina marka maanta wasaaradaheena tagto wasaarad kasta qorsho way leedahay, laakiinse cid kale u samaysay ciddaasina malaayiin intaasoo lacag bay ku qaadatay, laakiinse wuxuu noqday paper buu noqday, wax la qoro meel la iska dhigay. Sababtu waa maxay? Practical ma noqon karo oo ummadda wax ka soo baxay ka soo ungamay iyadoo hay hindistay maaha. Qodobka kale keena qorshayaashiina inaana socon waxa weeyaan daawada qorshayaashiina marka la qoro isuma bedelaan camal, practical isuma bedelaan. Maanta wasaarad kasta oo tagto haddaad baro file systemkeeda haddaad eegto intaas oo documentibaad ugu tagaysaa oo aad u qiimo badan oo wax wanaagsan ka hadlaya, riboodo khataraad ku arkaysaa, laakiinse fulin baan jirin. Bale waxaa laga yaabaa wasiirka jooga mar waqtigaasi inaanu akhriyin baa laga yaabaa, bale taa waxaa kasii daran wasiir kastoo imaado waxaa laga yaabaa inuu qorsho cusub la imaado, inuu bedelo kii hore wuxuu kanado inuu bedelo laga yaabaa, oo mar dib u bilaabo hawshii hore u socotay uu ka soo bilaabo from the scratch. Taasina ay keento systemka inaanu degin. Markaa dawadu waxaan u baahanahay lambaroon qorshe qaran oo aad u muhiim ah in wasaaradda waxbarashadu leedahay. Goob kasta oo waxbarashana
أما جامعات هالنقطه أما دكس هالنقطه وإن إلها ذا قرشة وحبرشة أو دير وين إلها سؤال شهادة بوحة تحي قرشة وحبرشة محل مهم الدولة ومحاكو جودة شراء محل لو حددة يا محوكا هلا يا قرشة هلفت جيسو قرشة هو شيء جا وجهري يحددها ومحي وفيشن وحددة هيك سجا وحددة يا دكس جا أذكر سوى شيء ده وحكت يا محمد هذا كتاهي محاها وجامية أما قرط وحبرشة أجوكتي ما كادو سمي استراتيجي بلان كادو سمي نسو شيء جا وجهري لحددها وحوي وفيشن كا ورهل كيما دو صعتها هذا استراتيجي بلان ما قشام محل محوكا هلا صدق شيء بوكا هلا هل كان ما أنت تهجنا؟ هل كيبان الصعدة؟ سيدبك وجارية؟ صدق هذا سؤال ودك شوابه. مركب وهر سواح لدجيا فيش كلا دجيا ور هل كيبات ربتين تجارو؟ وما هي فكرة أو قطن بيسا؟ إذا ربتين تجارو؟ وما هي هيك سجع وما هي؟ هيرال كاجو وما هي؟ برتاسة أيام مركب ولا حد ديسا. ما أنت مركب كوع عطا ضع رنتاسي أيام بلا وسوار سيدبك جاردة. لكن سهتان كوع عطين بق. برت هذا أصعدة هتان كوع عطين. واتكون مارسنا زمان تعلق. وحي تو توزو كيف أحد ممكن مريكن هو يستي بوش كأبا هو يستي. الروت يوصى هيصاب أحد استراتيجية أذك أجيب كواحد. إكهد لسي أمريكا قرن كمريكن كيان يسكح ريهين وحبرشاد. صوت يسكح ناتوا محي. هذه ذلك على جسر ريوح حق تكنولوجيا ده. وذلك كلا إكهد جسر ريان محي منايا. رزق خطر إن جليان أمريكا سيجليان. مركز واحد صار صارين هدف كي أذكى وخطرته مهم كأها أها مريكان وا إنه حسابته يساينسكا عالم كنا لبره النقطة وأنا تحت هاي السمية مركز محله بهي هاي وإن الفيشة وزارة الله هاي وإن لأجي هاي ورشطة سنة صار صعتها طبعاً كسنة صار صعتها برتاي خبنا إنه نستأجنا برتاي الصومالي وحبرشة كاستأجسا وهل كي حسابته يساينسكا هل كي كجلينا تخصص كي التكنولوجيا ده هالكبير وكجلينا وين عطها؟ أنت سوق اللي داود معها قف كست أو وزارتك الشقية وين وعطها؟ مركا أدوية زه هالكين وأسعنا ونكرنا برتنا سعنا وبرتها وحين تأكلين قف كست أو وحبرشة وين أض عطها؟ شن تصنع أساس هالكين أسعته وحبرشة ده أي وضع أي كشقين يسوع وين لا ذي برتنا أسع ذا وحويان شن سنة كبعدي كام عطها ذو هالكين يجادو شن سنة كبعدي دكسي وبرتها ونكاره ميشك ومركو عطا ما حلو باهنايا ميشك وين عطا دا او ميشك وا مخاي ميشك وا وين مخادو اساسانتahay مخاد ka shaqeysaa boo ka jawaaba wa maxay risaalada xambaarsanta iyo taas weena ku cad yaana dugsigaagu muxuu u sameysan yahay مخاد ka shaqeysaa magara asibaad ka shaqeysaa mise wax kalaad ka shaqeysaa weena ku cadaata waana tirada waxaan ka shaqeeyaa wax barida ardayda dugsiyada hoose dhaxan ka shaqeeyaa yaani wa ina cadaa haddii aad technical education tahay waana cadaysaa iskuulka farsamada sida ay saasan ka shaqeeya haddii research wado waana sheegtaa service kale ummada haddii wado waana sheegtaa yaani risaalada xambaarsan tahay meesha kaad u sameysan tahay waxa u jirto waana cadaa haddii waxa u jirta aanad garanayn waxa noqonaysa in sheekadu ka xumaato oo marba waxaad iska bilowdo marba faculty iyo qayb aanad shaqo ku lahayn oo ahayn baa waxa lagu aasaasay inaad ka shaqeysay manays taas markay ku cadaato maxaa loo baahayo strategic plan ka lagu qoraya waxa lagu qoraya goal strategic goals war ahdafta oo ku muhiimsanad rabta in la xaqiijiso waa maxay qayb kasta oo waxbarashada kamida maxaad rabtaa in la xaqiijiso qaybta macallimiinta ahdafta xaqiijinaysa waa maxay qaybta research ka ahdafta xaqiijinaysa waa maxay qaybta muxuu ahaay marketing suuqgeynta waxa xaqiijinaysa waa maxay qaybta ardayda waa maxay ahdafta rabtaa in la xaqiijiso waa maxay qaybta imtixaanaadka waa maxay ahdafta rabtaa in la xaqiijiso dhammaan sectoriska ka kooban tahay أهداف حديداً أو لقياس كارو ما لما رب وحهما جاء معلمين في عمان قاعدنا يا شنصر ما صعنا يسا وإن ترى وحنا قاعدنا يا شنقف أو بي إتش دي وقت جمرك النقطة أنت يا أنتاس وورع وح لقياس كارو لتعبان كارو وندكو حددة طوال الكاس وكل يوم ها وحلو بهي هاي مركز قرشة حدير سمان يسا وإن سميسا إسوات أناليسس حالة ده وإن تحليل يسا وهل كان تاجر هو نسوي ديسا adigu xaqiiqada taabanaya oo runtii bank sheegay xaqiiqada jirta markaa sababtoo markaad ogaato halka taagan tahay ayaa maxaa ku soo baxaya halka aan tagay aan rabo inaan tago ma gaari kara haddii halka taagatay aad u hooseeyso oo dejiso vision aad u sarreeyo gaari kareen de bank baad soo sheegaysa markaa maxaa laga rabaa halka taagatay waa la tahliliisa halka aad u socoto waa la tahliliisa kadib maxaad sameeyaysaa gap analysis
maxaa u dhaxeeya farqiga u dhaxeeya labada meelood halkan taagan iyo halkan u socda waa maxay intuu farqigaasi leegyahay ma jira ma yahay farqi runtii aan gaadhi karo farqi aan ka gudbi kara ma yahay waa taxlilinaysaa kadib baa maxaa imanaya inaad dejiso markaa ahdaaftii yaryarayd iyo istaraatiijiyadihii yaryaraa wasaaishii yaryarayd ee ku gaarsiin lahayd inaad hadafkaaga xaqiijiso ayaa markaa imanayso daawada waxaa muhiim ah markaad qorshaha dheer samaynayso ee dugsigaaga aad u samaynayso jaamacadda aad u samaynayso wasaarad guud loo samaynayo waa in laga wada qayb qaata participationku waa muhiim in laga qayb qaata haddii kale waxay noqonaysaa fikrad adiga kuu gaara fulintiibaad waayaysaa shaqaalihii markay qayb ka noqdaan waxaan samayntiisa markay qayb ka yihiin iyagaa kula dadaalaya iyagaa hirgelinaya iyagaa fulinaya laakiinse markay u arkaan dushun in lagaga keenay qofkaasi uu gacaga jiidaya saa darteed waxaa laga rabaa inaad ka dhigto wax in la wada leeyahay iskuulku wada leeyahay macalimiintu wada leeyihiin qof kasta waa u halgamo dabada qodobkaalatan ku raacaya waa in la wada ogyahay qof kasta waa inuu garanayo waa maxay qorshaheena shanta sana soo socda halkay baynu u soconnaa xaggeenu taaganahay sidee baynu ku gaarna waa ina cata dabada qodobkaasi waa kii koowaad oo tilmaamaya haddaynu rabno waxbarashada dalkeena wax inaan ka bedelno qorshe waa inaan u samayna qorshe cad oo loo dhan yahay oo laga wada qayb qaatay oo dadku wada garanayaan halka loo socdo qofka shaqaala ugu hooseeya dhulka xaadhaa waa inuu og yahay waxbarashada qarankeena halkaasaynu soconnaa waa qodob aad u muhiim ah taa marka aynu samayno qorshaha aynu samayno ayaan qodobka labaad u gudbaynaa qodobka labaad ee daawada waa maxay qodobka labaad ee daawada waxa weeyaan waa inaan dejina nidaam aada u hufan oo saxa weynaan dejina nidaamku waa sheega ugu qiimaha badan le marka wax la dhisaayo haddii aanan nidaam haddaynaan lahayn kala dambeynta way lumaysaa kala amar qaadashada lumays ayaa imaana ayaa lumaysa corruptionkaa fara badanaya la xisaabtankaa yaraanaya hufnaantaa yaraanaysa musuqmaasuq badan baa imanaya haddii meeshii nidaam laga waayo haddaba su-aashu waxay tahay oo nidaam sidee baynu u samaynaynaa nidaamka koowaad waa laba qaybood horta nidaam guud oo waxbarasho waynu jiraa oo saxa waa inu jiraa at the same time maxaa loo baahan yahay nidaam waa inay le iskuul kasta iyo goob kasta waxbarashaa nidaamna waa inay leeda haddaba qodobka hore haddaan ku tilmaamno nidaamka guud ee waxbarashada qaranka looga baahayo waxaa kow ka noqonaya waa inuu jiraa xeerka waxbarashada qaranku run ahaantii xeerkaasi waa la sameeyey isagoo daraaf ah laakiinse laba saniyo badh wuxuu hor yaalaa baarlamaanka somalilan waa xeer aada u ballaadhan dhammaan waxbarashada qaranka taabanaya qaabka loo maamulayo iyo sistamka u shaqaynaya waxaynu ognahay baarlamaankeenu marka loo keeno xeer siyaasiya waxaa laga yaabaa laba weyg ama weyna ku ansixiyaan laakiinse xeerkii qarankan u baahnaa laba iyo saniyo badh buu yaalaa maanta baarlamaankeena waxaa intaa kuu dheer xeerku daruuri waxa uu yahay qofna xaq kama qaadi kartid ilaa sharcigu wuxuu xadiday mooyaane haddii maanta aada istiraa iskuul xidh aada istiraahdo ama jaamacad xidh waa inaad haysataa qodob sharci oo awood kuu siinaya qofku xaq buu leeyahay hantida isagaa iskale isagaa dhistay qodob distoriya qodob sharci oo keliyaad kaga qaadi karta xeerka waxbarashada waxa uu yahay xeerka keliya awood kuu siinaya inaad go-aan soo saarto oo albaabada aada u laabto xarumaha buuxin waayo qualityga loo baahnaa xeerkaasi weli ma u dhammaystirmin inkastoo wasiirkan hadda joogaa cabdilaahi dheer runtii go-aamo fiican uu ka qaatay arrintaasi dabagal fiican uu ku sameeyey meel fiicanoo xeerkaasi hadda la maraayo waxaa intaa kuu dheer xeerkii waxbarashada sare isna weli ma dhammaystirnaa xeerkii jaamacaadku isaga laftigiisuna waa la sameeyey isagoo daraaf ah laakiinse weli wuxuu dhex yaalaa golaha wasiirada iyo golayaasha qaranka ee kale isaga laftigiisuna wuxuu tilmaamayaa jaamacadaha sida loo furanayo iyo cidda furan kartaa iyo goortay furan karto waxaasoo dhan buu ka hadlayaa haddii aan xeerkaa la helinna isagana waxa meesha ka maqnaanaya awooddii wax lagu kontrooli lahaa wax badan baa ka maqnaanaya xeerkaasi marka ugu horreysa waa la dhammaystiraa makana oo rabno waxbarashada guri qaranka in wax laga qabto dawada xeerka marka laga imaado waxaa isaguna qodob aada u muhiim ah waa in la dhammaystiraa xeerarkii kale jaamacaadku u baahnaayeen ama ay u baahnaayeen goobaha waxbarashada xeerka koowaad ee goob waxbarasho ay u baahantahay waxa weeyaan waa xeerka aasaaska ah waa charterka ama distoorka waxa loo yaqaano goob kasta waxbarasho waa inay leedahay xeerkan charterka la yahaa ama distoorka muxuu sheegaa wuxuu sheegayaa goobtan waxbarasho aada joogtay
horta waxay tahay buu sheegaya cidda iskale buu leeyahay ayuu sheegaya ma private ama mise waa public isaga ayaa sheegaya dadka iskale imisi ka koobayn buu sheegaya wuxuu sheegayaa awoodaha la kala leeyahay qofka meesha iskale awooduu leeyahay boordku awooduu leeyahay shaqaaluhu awoodahay leeyihiin structureku u sameysay systemku dhan buu sheegaya run ahaantii mashaakilka u badan ee dalkeena ka dhaca waxaa ka mid a marka laga sheekeynayo waxbarashada waxaad arkaysaa intaasoo goobood oo waxbarasho aad si fiican u socday oo markay meel fiican gaadheen la ysku wada qabsaday dugsiyo badanoo waxaad arkaysaa kala tegay oo dad kale intay kala tegeen mid kastaa meel gaar furtay maku khilaaf baahsan isoo kala dhex galay khilaafana sal waxaa u noqonayaa dadkaasoo markii ugu horreysaba aan samaynin sharci ay ku kala baxaan iyadoo distoor awoodahooda sheegaya iyo sida u maamulayaan meesha iyo sida wax loo qaybsanayo sheegaya maadaama aanu jirin wuxuu keensaday isqabsiga fara badan inuu ka dhaco taasu keliya maaha in badan baad aragtay jaamacaadkiina boorarkii ka midoo isqabsanaya boorkiiyo maamuladiiyo isqabsanaya arrimahaasoo dhan maxaa kala saari lahaa hadduu jiri lahaa charter saxa oo cid saxaya qortay oo si saxa loo qoray oo shaar aan ahayn qofku isku jaangoyn aanu ahayn hadduu jiri lahaa maxaa imanaya in si saxa dadkaas u kala baxaan chaaterkoodana ay raacaan dabada qodobkaa chaarterka marka la helo waana qodobka labaad ee muhiimka ah marka laga imaado qodobka guud qodobka labaad ee muhiimka waa charter inay yeeshaan goobaha waxbarashada qodobka saddexaad ee aadka u muhiimka waxa weeye nidaamka markaan ka sheekeyna waxbarashada waa in la helaa heykal guud oo structure saxa waanu jiraa waxaanu ku guda jirnaa waa qodobkii labaad qodobkii labaad waxaan idhi waxa ugu horeya la sameynaya waa in la sameeyo sharcigii aasaasiga ah dowlad marka laga sheekeynayo waxbarashada waxaa sharciga aasaasiga wuxuu noqonayaa xeerka waxbarashada qaranka marka laga sheekeynayo goobaha waxbarashada waxa sharciga aasaasiga wuxuu noqonayaa chaaterka iyo distoorka qodobka labaad ee loo baahanya waa maxay heykal saxa structure saxa waa inay leedahay goobtii waxbarashada dabada qodobka aada buu muhiim yahay sababtu waxay tahay structureku waa sheega caddaynaya awoodaha sida loo kala leeyahay waa sheega caddaynaya mas-uuliyadaha sida loo kala leeyahay waa sheega caddaynaya kala dambeynta iyo awaamirta sida loo kala qaadanayo waa sheega sheegaya communicationka xidhiirka cidda aad la xidhiidhayso iyo sida loo kala xidhiiray waa qodobka sheegaya marka ka waxaa muhiim ah goob kastoo waxbarasho waa inuu sax yahay structureka u samaysan tahay structure saxa waaniya adi seemta maxaa soo raacaya wasaaradaha wasaaradda waxbarashada laftigeedu structurekeedu waa inuu sax yahay oo dhammaystiran yahay oo isu miisaaman yihiin awoodda iyo mas-uuliyadda waa in isleegyihiin qofka mas-uuliyadda la saaray iyo awooddu leeyahay inuu ku go-aan qaata waa in isleeg yihiin haddii kale waxaa imanaya position magacna leh hoostana waxba aan ka haysan baa imanaya position qofkii mas-uuliyad badan la saaray go-aan aanu qaadan karay daba qodobka structureka markaynu ku hadlayno waa very critical way aada buu muhiimiya waxaa maanta dhacday inta badan dalkeena markaynu ka sheekeynayno waxbarashada markaynu ka hadlayno waxaanu leenahay department of higher education ayaa jira qeybta waxbarashada sare ee dalkaa jirta oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada waxaa kaloo jira commission for higher education commissionka sare tacliinta sare wasaaraddii guudna way jirtaa oo wasiirku hogaaminaya haddii aanay caddayn awoodaha sida loo kala leeyahay haddii aanay caddayn cidda awood u leenahay inay jaamacad la xidhiidho cidda awoodda u leenahay jaamacad la xisaabtanto cidda awood le inay jaamacad baadho haddaanay caddayn haddaana caddayn cidda policyga soo saaraysa cidda istraatiijiyada dejinaysa haddaanay kala caddayn oo qolo kasta wuxuu caddayn maxaa imanaya isqabsi badan baa imanaya shaqo xumaan baa imanaysa waxaa meesha ka baxaya ciddii lala xisaabtami lahaa meesha way ka baxaysaayo waxay ka faa'iideysanaysaa systemka runtii luuska ah ee runtii muxuu ahay aan saxda ahayn marka maxaa muhiim ah waxaa loo muhiima structureku waa inu sax noqda hadday tahay wasaarad levelka wasaaradeed hadday noqoto iyo hadday noqoto levelka waxbarasho ee goobaha waxbarasho ama jaamacaadka ama dugsiyada hadday noqoto daa waa structureka markaa la saxo qodobka soo hoosgelaya wax weyn waa qodobkii labaad baynu ku jirnaaye waa in la sameeyo job description loo sameeyaa tafatir xadidan waa in loo sameeyaa dhammaan shaqaalaha goobta waxbarasho qof kastoo goobta waxbarasho ka shaqeynaya waa in shaqadu qabani la xadidaa waa in qof kasta u caddahay waxa laga raba maxay tahay waa maxay shaqada layga rabaa qof kastoo wasaaradda ka shaqeynaya waa inay u caddahay maxaa layga rabaa marka laa sameyno job descriptionka qodob aada u muhiima la raaciya waa maxay key performance indicators baa la raaciya KPIs KPIska wax kale maaha waa waxyaalaha lagu qiyaasayo shaqadiinaad qabatay
job description kama kala lagu sheego waa inay la socoto sidee baa lagu ogaanayaa shaqadeenad qabatay waa maxay waxa lagu qiyaasaya ee tilmaamaya shaqadeenad qabatay wayna waxa soo wada qoray yihiin oo qofkii shaqaalaha dhaw marka la qiimeynaayo simply KPIs hadii loo sameeyay markayba wax la soo saaraya shaqadii muuqabtay mustaqbal qaban way xataanaysaa qofka soo shaqaala marka maxaa laga rabaa ama jaamacada ka shaqeeyo ama dugsiga ka shaqeeyo ama wasaaradda ka shaqo waxbarashada waa in aad shaqadu qabanaayo oo muran aan kaga jirin si loo la xisaabtamo dawad qodobkan waxa raacaya waa isla qodobkii labaad baan ku jirnaaya waxa raacaya waa in la dejiyo xeerarka ugu muhiimsan ee goobaha waxbarashada ay leeyihiin dawada waxa jira shan xeer ay u baahan tahay goob kasta waxbarasho waa shan xeer oo aasaasi u ah goob kasta waxbarasho xeerka koowaad waa maxay waa xeerka waxbarashada xeerka waxbarashada muxuu yahay waa xeerka tilmaamaya ardaygeebad qaadanaysa ardayga sideebad u qaadanaysa shuruudeebad ku qaadanaysa waa xeerka tilmaamaya ardayda wax u dhigaysa maxaad u dhigaysa koorsooyinkaad u dhigaysa maxay yihiin muddo intee la'eg bay ku dhammaynayaan intee bay ku qaadanaysa waa xeerka tilmaamaya waa xeerka tilmaamaya imtixaanaadkan maxay yihiin imtixaanaadka la gelayo iyo darajaadka lagu kala qaadanayo iyo qofka ku dhaca muxuu noqonayaa maxaa laga leeyay qofka ku dhaca maxaa laga leeyay ka maqnaada waa xeerka tilmaamaya ardayga soo xaadiri waayey ee dugsiga iman waayey maxaa laga yeelayaa marka waxa la wixii waxbarasho ku saabsan ayuu xeerkaasi ka hadlayaa uu caddaynayaa xeer labaad baa jira oo isaguna waa maxay waa xeerka imtixaanaadka oo muxuu isagu sheegayaa imtixaanaadka sida loo galaayo macalimiinta sida wax u ilaalinayaan qishka sida loola dagaalamayo qofka qishka lagu qabtay waxa laga yeelayo sida muxuu qofka wanaagsanada loo abaalmarinayo boardka examinationka waxay ka koobeen xeerka wuxuu qeexaya dhammaan waxa imtixaanaada xeerka saddexaad loo baahay waa maxay xeerka macalimiinta waa xeerka sheegaya yaa macalin noqon karaa yaa wax dhigi karaa sideebaad macalinka u qaadanaysaa waa maxay shuruudaha macalin qaadashadu macalinka laftiisa xuquuqdiisu waa maxay waajibaadkiisu waa maxay promotioniska macalimiintu leeyin waa maxay sideebay macalimiintu u dallacayaan darajaadkoodu maxay kala yihiin waa xeerka tilmaamaya xeerka afaraad ee muhiimku waa maxay waa xeerka shaqaalaha xeerkan shaqaalaho dhan buu ka sheekeynayaa shaqaalaha sistamkaad u qaadanayso siday shaqada u gelayaan sida loola xisaabtamayo sida usoo xaadirayaan dhammaan wixii shaqaalaha wixii ku saabsan buu sheegayaa xeerka shanaad waa maxay xeerka maaliyadda maaliyadda goobta waxbarasho sida loo maamulayo sida laysula xisaabtamayo sida ribootada loo samaynayo sida runtii jeegiska iyo wax kastaa u baxayaan shanta xeer waxa la yidhahdaa waa shanta xeer ugu muhiimsan goob kastoo waxbarasho waa inay yeelata waxaa kaloo baahanayaa wasaaradda guud ee waxbarasho dalka haysataa waa in shanta xeer policy ay u samaysaa guud iyadu policy guud oo ku saabsan waxbarashada dalku sida ay noqonayso ardayda la qaadan shuruudaha laga rabo wayna dejisaa imtixaanaadku siday noqona wayna dejisaa ee macalimiintu nooca noqona wayna dejisaa in alamsa financeka iyo qaabka loo maamulayo shaqaal wayna dejisaa iyagu laakiinse waxay soo saaran waa maxay waa minimum standards bay soo saarayaan halka ugu hooseysa qof kasta laga rabay soo saaraya oo laleeyahay jaamacadna halka kama hooseyn karto dugsina halka kama hooseyn karo dugsina ma qaadan karo arday noocaasa jaamacadna ma qaadan karto arday noocaas marka iyagu waxay dejinayaan policy guud oo ku saabsan waxbarashada qaranka oo meel shaa wixii ka hooseeya aan la aqbalayn jaamacaadka iyo dugsiyada maxaa laga rabaa inay iyagoo tix raacaya minimum standardska la soo saaray inay shantaa sharci ay dejiyaan oo iyagu markaa duruufahooda gaarka ku saleeyaan ayaa loo baahaya dawado qodobkan waxaa raacaya sharci kale aad u muhiim ah oo sharcigan muxuu yahay waa sharciga la iraahdo quality management systemska la iraahdo oo wax kale maaha waa sharci waa procedureka sheegaya operationska sida loo maamulayo shaqooyinka jaamacadda ka socda shaqooyinka goobta waxbarasho dugsiga ka socdaa processka la maraya waa maxay ardaygu maku qaadanayo shahaado processkee buu maraya maku transcript qaadanayo processkee buu maraya markuu imtixaan galay processkee buu maraya markaad ardayga qaadanayso processkee buu maraya registration-ka makuu sameeyo processkee buu maraya waxa weeyaan intaas oo process baa jira oo goobaha waxbarasho u baahan yihiin maxaa marka la rabaa wayna xadidnaadaan waa inay caddahay qofku processka xaggee buu ka bilaabaya xaggee baanu ku dhammaynaya waa inay caddahay oonay jaantaa rogoon ahayno oo qofku intuu meesha iska tago oo wuxuu aanu layska siinan wixii process cad waanu jiraa waxaa taa ku raacay wasaaradda laftigeeda maxaa laga rabaa inay procedureskaa wada leedahay procedureskaa tilmaamaya maamulka waa inay leedahay oo ardayga scholarship wasaaradda ka rabaa processkee buu maraya ardayga shahaado kale wasaaradda processkee buu maraya ardayga wasaaradda ka raba warqad ka raba caddayn processkee buu maraya process cad oo ka bilaabmaya ee zedha ku dhammaanaya oo la garanayo qof kasta ogyahay waanu jiraa processka hadduu jirana maxaa la yidhahdaa waa processka ugu muhiimsan ee quality-ga lagu controlo marka dawada qodobka labaad muxuu sheegaya
qodob kale baad wuxuu sheegay hadii aan rabno inaan waxbarashada dalka kor u qaadno waa in nidaamka la hagaajiyo oo nidaamka sidee baa loo hagaajinayaa waa in la sameeyaa xeerkii asalka ah ko xeerkii waxbarashada qaanka wasaaradda waa in laada goob kasto waxbarashana xeerkeedii aasaasiga ah disoorka waa waa in laada waa in structure saxa uu jiraa heykal saxi waa inuu jiraa wasaaraddina ay leedahay goob kasto waxbarashada leedahay waa inuu jiraa job description shaqaaluhu waxay ka shaqeynayaan oo cadwaan u jiraa wasaaradda uu ku jiraa goob kasto waxbarashada ka jiraa waa inuu jiraa oo qodob aad u muhiim ah runtii xeerarka aasaasiga ah waa inuu goob kasto waxbarashada leedahay shanta xeer aasaasiga ah xeerka waxbarashada xeerka imtixaanaadka xeerka macallimiinta xeerka shaqaalaha xeerka maaliyadda shantaasi waa inay jiraan wasaaraduna policy guud ay ka soo saarto ugu dambeyn waa inuu jiraa xeerka tilmaamaya procedureska loo marayo dhammaan howlaha waxbarashada intaa marka la helo macnihi waa maxay process iyo nidaam saxa ayaa halkaa ka jira wixii ka dambeeya waa dabagal umu noqonaya dawada casharkeena maanta waxaan kusoo koobaynaa labada qodob bay kusoo koobaynaa laakiinse waxa inoo harsan qodobba aada u muhiim ah oo waxbarashada marka laga sheekeynaayo run ahaantii critical ah ayaa inoo soo socda inagoo mar kasta run ahaantii tilmaamayna wasaaradda waxbarashada wax fiican inay aada u qabatay weliba wasiirka hadda joogaana wax qabad la yaabla oo xagga ku saabsan policieska iyo systemska inuu wax badan ka qabtay inaga oo tilmaamayna haddana waxaynu u baahannahay inaan isnaqdinaan u baahanna xaqiiqada inaynu istaabsiinaan u baahanna inkastoo anigu goob waxbarasho aan ka soo jeedo taa macnaheedu ma aha xaqiiqada inaanan istaabsiinin sababtu waxay tahay hadafku waxa weeyaan dalkan inuu inoo hagaago qarankan inoo hagaago caruurteena soo baxaysaa mustaqbal ay yeeshaan wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waa tahay daawadayaal waxaan filayaa toddobaadkan ee barnaamijka macalinka t v-ga in aad wax badan kala baxdeen waa barnaamij aanu filayno in daawadayaasha inta daawataa ama sida joogtada ula socotahay ay runtii ka baran doonto aqoon dheeraadoo la xidhiidha maamulka iyo maaraynta qaybtana waxaan jeclay toddobaadkan intaasi inaynu kusoo koobno ama aynu kusoo afmeerno waa dhinaca farsamada isna uu ahaa cabdiraxmaan yare iyo dhammaanba inta kale ka qayb qaadatay ugu horreeya brofeserka barnaamijka mubaarig ibraahim.